kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal iyo dhageystayaal waxaan idiin bilaabi doonaa taxanayaasha degmooyinka magaalooyinkii deegaanada laga xoreeyay qawaarijta al-shabaab sanadkii la soo dhaafay kuwaas oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle Galmudug Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dowlad goboleedkii Hirshabeelle waxa uu ahaa dowlad goboleedkii ugu horeeyay ee deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa si rasmi ah ay uga bilaabatay dabeesha xurriyadda halkaas oo 10 lama ilaawaan ah loogu dhigay kooxda qawaarijta ay al-shabaab gobolka Hiiraan ayaa ah gobol ku tilmaaman in qawaarijta al-shabaab laga xurriyay degmooyin magaalooyin iyo deegaano muddo dhowr iyo 10 sano ah dadkeena ay ku gumaadi jireen maleeshiyada qawaarijta ah iyadoo halkaas ay 10 lama ilaawaan ah ay ugu dhigeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kaashanaya geesiyaasha deegaanka magaalooyinka Muqqoqori iyo Tardo ayaa ugu horeeyay goobii 10 lama ilaawaanka ah loogu dhigay qawaarijta al-shabaab iyadoo magaalooyinkaas ay caan ku yihiin inay ka soo baxeen culimo iyo aqoonyahanno reer Hiiraan ah waa magaalooyin ay ku nool yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley ay cabuuriyeen qawaarijta isla markaana lagu baadi jiray wax soo saarkooda si gaar ah magaalada Tarda ayaa ah magaalo istiraatiiji ah oo dhacda xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe isbuuciiba mar maalinta Khamiista ah ayaa loo soo ganacsi tagaa sidii ay bari ahaan jirtay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada hoose oo ganacsigeeda aad u xoogganaa sida lagu xasuusto maalinta Jimcaha ah aan ku noqono xoreynta gobolka Hiiraan ceel qooxle oo dhacay inta u dhaxaysa Muqqoqori iyo Mubaax ayaa ka mid ah magaalooyinka cashirka taariikhda halganka loogu dhigay qawaarijta halkaas oo ay ku waayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad ay u tabeen kooxdan argagixisada ah waxaana cashirka ceel qooxle lagu siiyay qawaarijta uu yahay mid weligood xasuustooda aan ka go'i doonin ceel qooxle dadka Soomaaliyeed waxa ay ugu suntan tahay in halkaas uu ku shahiiday Allaah u naxariistay nabadoon cilmi hagar guure oo wacad ku maray in dalka uu ku xureynayo qawaarijta ama uu ku shahiidi doono kasakow magaalooyinka iyo deegaanada aan ka soo sheekeynay in laga xureeyo maleeshiyada argagixisada ee al-shabaab sidoo kale waxaa jira magaalooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo qawaarijta laga xureeyay kuwaas oo kala ah Baardheere Beerxaano Tarajante Eelgeney ceel lehele beera yabaal hareeri madoobe mabaax xaawo gidiid gumare deegaanka inji jamecashiin ooyomago goobo ceel jiqow garas magan afcad mubaarag cawmaad afar irdood beer gadiid qabno waabweyn libinley tardo iyo hees magaalooyinkii deegaanada laga xureeyay qawaarijta al-shabaab ee aan ka soo sheekeynay oo gaaraya 82 qoysaska ku nool deegaanada xurta ah ee gobolka Hiiraan caruurtooda waxa ay u dareereen waxbarashada halka waalidiintuna ay xoogga saareen dhinaca wax soo saarka maadaama gobolka Hiiraan uu yahay gobol caan ku ah beeraha iyo xoolaha